ra'iisul-wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rable iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada kuweet ee caasimadda dalka kuweet isagoo ka qaybgalaya tacsida iyo ducada amiirka dalka kuweet ee dhowaan geeriyooday sheekh sabaax al axmed al sabaax sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya ee dhowaan uu baarlamaanka aqlabiyadda codka ah siiyey ayaa inta uu ku sugan dalka kuweet waxa uu kulamo gooni gooniha la yeelan doonaa amiirka dalkaasi iyo madaxda kale isagoo weliba kala hadli doono arrimo ku saabsan xaaladda soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta labada dowladood ra'iisul wasaare maxamed xuseen rable iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada kuweit ee dalka kuweit socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda kuweit iyo shacabka kuweit aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo la soo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaruhu matalayo marka ra'iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay allaha u naxariistee kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiiska horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda kuweit qadarinta iyo jacaylka ummadda soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay kuweit iyo madaxdooda oo runtii ah dadka soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna uu soo dhaweeya una ixtiraama amiirkii geeriyooda ee dalka kuweit oo la aasay 30-ka bishii Sebtembar ayaa waxaa dhowaan la filayaa in munaasabad baroordiiqo loogu qabto dalkaasi waxaana kasoo qaybgali doona inta badan hogaamiyaasha dalalka ka socda wadamada jaamacadda carabta oo ay soomaaliya ka mid tahay muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho